sawraanta si fiican u fiiraan ku dhex anaga sawraan waxaa noo keenaysaa dad kale ah baa noo keenaysaa soo ma anaa nimanaan ku dirsannay anigu kawan ma keenin nimankii dhibka geystay nimankii kursiga boobka wax walba geystay nimanka inay yihiin iyo nimanka dilkan geystay ayaa rabaa inay soo ogaato
meel walba ay joogaan isugu shaqadaasan ku xirsaaray ordhamaadigu soo wareceli ordhamaadigu haa warka adankaas ugu hadaw hey adomatsid hooy macaan seeta hooy fiicana alxamdulillah maanta maxaa dhacay hooy macaan ya siba uu murugaysantay maxaa jira hooy macaan nabad ma jirtaa nabad ma jirto bismillaah haddii aan aamusnay xataa hooy nabadgeli waa helweyne waa maxaa dhacay nolosheeni haddii aan naagtas xataa aan ku dhahno waxna ma sheegeyno weli qilqil baa si ugu jirtaa uma naagtii haye aniga go'aan ku gaaray sax inaan askarto askarigii u tago xisaabkaa la soo bedelay aan wax walba u sheeg codkii aan maqashiyo aan codkii aan duubay aan soo maqashiyo dhaho waa kaasaay naagtaana waxa dhan ka dambaysa hal xiro aniga walaashay inaan u aaro maahane si kale ma laha naagtas inay xabsi gasho wax kaloo maskaxdeeda ku tegaysa ma laha horta hooyay macaanay gabadhayda to ibla aanan ku dhalay hooyay ma ku cishin karaa isuwa iga horeysa saddex faray dheerta telefoonkaa qolka ka yiraa haa hadda miyaa u soo wacaa waa wiilkii u malaynaa hooyay macaan horta ma ku cishin karaa gabadhayda ma tahay waa hooyay macaanay arrintan waa lagu guda jiraa dad baahooy macaan tanaa waa lagu guda jiraa raadkeedaa lagu joogaa naagta waa lagu raad maqan yahay adiga waxbaheeda aniga cadeemaan ka hayaa raadkeeda lagu jiro maxay taa cadeemaha ahaayo haddaa askarta tusiyo raadraadkeeda loomaba islamaanta xabsiga la gelinaya maxkamadana waa la saaraana isbuuca soo socda hooyo naagtaas waa naag xun waa naag kaa wejiye badan waa naag kaa orod badan waa naag sidii dabaysh u biibaysa ma fahamtay raadkeedaintaa igu haysid annaga marka dambe waxnamid saddexdeena mid ka mid a marka dambe dhimanaya may askari wa cusbaana u tegay lugeygana u tegay waataan kuu sheego hooyo kiiskii wax walba u sheegay ayagaa ku guda jiraan adiga ugu feero ordine hooyo ani iga warsug markii meesha gacanta laga soo taagto anaa kuula imaanayo adiga waa lagu jiraa leedaha laakiin ana cadeemo oo afkeeda ee ka leedahay ahayaa hadda hooyo cadeymaha adiga hadde sabab kuu noqdaan ka war cadeymahaas ha ii noqdaan hadeerta laakiin ayada xabsiga oon ku ogaado lama xiraa naagtaas naagtaas cidwuxuu yihi askari wuxuu dhahay wax ee samaynan simal cad hal ay tuso codkii ahaayaa soo codkeediiyaa lahaayaa ani codkeedii ahaayaa haddii codkeeda ee maqlaan ayadana inta la waco ee hadasho halahaasa iskugu filan waa iskeenayaan inay afkeeda ka cadeysatayna waa ognahay inay ayada dishayna waa ognahay bilaash maa marka aan warwareegeynaa duca qabto haddaa waxaas iska dhaafto anaa ku guda jiro qof weynehe iidaysa maxaad ka baqda hooyoy ee aniga hooshaadaa soo gabagabaynaya moogido asxaan waxaa kugu sameynayaa intee waxaa nagu fogaan lahayn inaan hal mar iska soo dhameyno aan tusno cadeemaha wadahayn ayadana xabsiga la geeyo hadda hooyoy hadda daa warkaga diida hadda sidaa jeceshaayee aniga waxaan ku dhaha iga warsug anaa arrintan kugudu jiro dad baa ii maqan howlaan dirsaday askar badan baa howl gashay saas baa igu feer ordaysaa maxaan qabtaa marka aniga hooyoy qof keligiisa baan ahaa ileene maalin waa casir maahan subax maahan duur saana loo taaganta wax macnana noysana ma laha habeeni maalin saana loo taaganta wax faa'iidanna maalin keenays ii sheeg war naftaadan badbaado u wada mala socotaa horta dhibaatooyinka ku jirtiin iyo howlaha ku jirtiin maanta haddaana sawirada aragan baxarkaa gudi lahay maalin walba inaad dhagaha kaga qayladaa doonto maalin walba waxaad ileeda waxay faa'idino masdwaaka maanta faa'iidadan ku wado hal maanta bisa sawiradana waxaa loo keenay ninkayga ha ninkaygaa loo keenay nin baana u keenay sababta loogu keenay ma garanayo waxa loogu keenay ma garanayo hawsha loogu keenay ma garanayo ilaahay makama garanayo sawirada hadduu arki laha maxaan samayn lahay waana ka soo axday ninka udiyayna ma aqaanaani ninkaygaa loo keenay meeshan ka daawanay saada guriga usoo galayn intaan juuqo dhihin ayaas ii waxa loo keenay baa waa ka saaray waa labadii nib adaga iga soo baxay ka waran su-aalaan ku dir baa
منك مسؤول عن حكمنا نحن نبتدي وابتان كرنا هيبا وابتان كي يابنا هيلا قال لي أنا صوري أنا صوري وابت حوش هذا حوش وحوي أن صورة إني يقول كان يسمى وابنا واحد كرنا ورنكم واحد ليه ويحو جذي ويحو أنا ما أنت ما أنت واحد شتا ما أنت شقان كجيراني ما أنت شقان كجير كنا نا كنا فير واحد عاي كنا قفوا سود لا فير waxaan ku waydiyey maanta shaqada ku jirtay meelaha dad taagtaagna ma jiraan oo ka shaksan tahay maan adduun waa la badin waa isku socda ama sidoo soo amaas fiiraan ku diye ninka masuura ma arkay muxuu arkay saado u soo gal qof baa la taagnaa saas isku ku gudbay qalba markii loo dhiibaa shaki baa arkay horta ku baa aragba markii baa ka soo siibay laba kala sawir baa joona amma la tola kina joona laba kala ma dhigay sawir kala laba kala sawir kala laakiin ninka aniga ninka ma kasina war waxaan ku leeyahay meed ninka iga dilin maadeero فيري شو سو هانو كيدينا نيكا هادو هاي نيكا مسور بلوك سمينا ما يا وشو قبطة يا وشو كشق يا حلو بحر ما تبقى لو وين نوجانا أنت نيكا محو قبطة شو سو نيكا محو قبطة واتان لا إمك قرن لا يعني نيكا محو كشق يعني واتان قرن لا هو كو خل خل نيكا محو كشق يعني مثل لما ناتي نقول إذا أبو أنا كان فنان غنين أنا قايس أنا نسأل نجاك وجوا ليو أنا فنان غنين زي ما بيجا زيتو أنغاليا كوانزا أو كي وين لسكول إلي ميشوني أكو إلي نيوكورا هو دوي ميمي لسكول يقول أنا جفاني ديجي يوني مكاسوم ولا مطو ورالو ركب على شقيه انت ما بدك تي سي سؤالش ماشي محمد ايوه هذا بس اعلام على حالك انت بيجا بيتزا لازم فيكي اجي بون هاك خلاص منك نصوري مسار سو غير عدنا سي هو هو بون بون هاك ني ناني يا فاني اسمك انا ني يا ني ناني نيكا ديابا انا هو ما شفت سكسني وحليف قط ما قرن شقدي سي لايف كي مشي غرا نيكا اوكي نيا نيكا اوكي نيا نين ما نيكا اوكي انا لي سو انا بوليس نيكا اوكي انا سو غاني بوليس نايو iyo polisin mi ka askarinu askar ma waa dagayso war wixii yaa baan ninka waan ku walwalay naagtiisi mid labaad ee dhimatay inuu nooga arsanay iyo inuu wax ku qasaga ma garanay ka wadi laakiin duu arkin ninka keenay juu haduu arkina wax weyn dhici lahaa ninka tiri u taafiican moqta haduu arkina ma soo waxa waxa inta naxay ka waran ma toosh waxa daba shaqay ma toosh mid labaad waxaan soo ogaanay ninka uu keenay sax iyo adreskiisa iyo wuxuu uga keenay mid labaad ninka wuxuu yahayna waa inaan ogaanaa ninkaygaaba dareen weyn ninka hortooda waan kula yaabey nina qabti nina qabti soo ogeyn wax shaqeeyay qabaay ma qabay isaga ay qabaane dhimana han sarto qabadi laakiin nin adi ah nin ku qabo soo ogeyn wax shaqeeyay inaad ar macawan ku daalay hawshiis ninkan waan daba galay waan daba galay ina sidan go'a ma waxa wax wanaake war heer wax ii gaaray juu ana qosa ku juu aad ka jana faanya ka jana faanya sikisto waan ugaadi sikisto waan ugaadi ama dadka dambaysan war hadan ka dambay kuma keenay sawirada saacadan ani waxa laga yaabaa ina mission u digaysa inaad ku aanu tupata mission ta wiyu juu haa kama sidii bwanaake kona hizi mapicha na amepata easily aje picha hasad kentemiya wa markan haday isagoon arag keenay on sirib rag la shaqeynaysa badbaado oge inta ninkan waxa u keenay dhibaatada ninkan waxaan u keenay dhanaha ogaada shaki ay galan shaki ay galan qof kale mu hadduu hal hadduu askari ma tuu masuuliyad ku hel laha wax kale ahaan leh solma koydin solma koydin moolize bonaki marafiki zake kama na majua ninka saaxib isma taqana saaxibadiisa wax saasa war ma keenay guriga hadda ajuu ka zaana faana ta juuji ma bistaake yadoo soo aan ninkan ma keenay guriga cidna ma keenay aroortina u baxaa waan ka daba galaan maalin dhawd waan daba socdo waan ka daba shaqeeyay wixii iska tagay meeshii maxal dukaankii weynay baxaarkii iska galay markii dambe in ku daalo waan iska soo hooyay firi hadaan isku iman okay adresseeskii ninka waxaan keenay dhan waxaan ka dabeeyay waan isoo soo jeeyay taftay kale taa mi muujin patayso ma haa waan nikeenay ana nikeenay waan dareen marna ay insha Allah ba hadoon noo eh guru qofka san noo shir qolay inaa qabana jirta buru inaa islaalna waa مقرات وحنا اسك وريغنا ما تمر اسك غلينا ان اسك الى النبر صبح ابو سوق قديم يور مول يور ساعه اي لا ما ظن ماكو اركين سوما ما يا ان ربحت بيه وضع ربحت اكون ودو mid farxad ku gelinaysa ma maxaa dhacay maxaa dhacdana maxay isbedelay bigjarada lagu waday ama sawiranta lagu waday waxba kama jiraan dadka aan dad ana qaan ba meesha lagaaga soo buux dad ana aqoon ana anuu ana qaan oo dad wanaagsan oo xataa daba gal badan aan sameeyo dad iska ganacsanayo iska shacba maninkan oo kala wadi aragtay ninkan kan oo kala miyadaasna aragtay dadka markaa dhamaantood dad wanaagsan way oo xaalad miya qofba wax isdoon umri ma garan karo laakiin aniga sawirka aniga la ii keenayo mise ninka sawiraa khaldan boolisii ninka askarigan kan la ii keenay kiyan ku keenay
leedahay soo baar dadkan baaritaan ninkan ku sameeyey waa dad shacaba oo wan wanaagsan oo dad aan safka hore masaajidka laga helo marka meelba wax ka qaldan yihiin adiga sawirka laguu dhiibay ma hubta inuu kowan ahaa ma hubta u yar marka kii askarigii iwa askarigii laftirkiisa rabaa u yar inuu si kale uga shakiya laga yaaba may kama shakinaaye ninkan anaa howl ka qabanaaye inuu asagana qiyaamay adiga sawirkan haddii laguu keenay markii laftigeeda maxaad isaga u tusi weyday ma tiraabi ma hubtaa inay ayag yihiin isagaa iisoo dhiibay ma iyagu kala saarsaaran buu kuusoo dhiibay mise iyagoo bahasha ku jira kuusoo dhiibay ayagoo baqsadan ku jira sidan ugu jiraan buu iisoo dhiibay ninkii ii waa ninkan ninkanaa wax isdaba mariya anaa aqaana ninkan askarigan wa suu u keenay sawiraan khaldan aan igu dhiibay dad wa ninkan halo iwar sida ugu dhaqsaa badan waxaa laala waxaa haysid iska dhig inoo imow waa aniga iyo dad kale igu heliya kuma oranayo hebel laakiin noo imow meesha waxa ka jiraan ninkan isdabamarintiisa aad ugu badanta ninkan askarigan ani waan ka shikiyay maraan ka shikiya askarigan dharkan ka dhigaya haddaan ogaado ninkan inuu asaga wax isdabamariyay ha dhexdeenna haddaan wax kasta laga soo saarin waxay noqonaysaa inaan na guulaysan laakiin inta dhexdeeda lagu jiro ma hubta adigu inaad baartay kan waa baaran nimanka wax kasta waa ku ogaan nimanka dunida ugu fiican way nimankan wayba yaabeenba xagee laga keenay laftigeeda hadda daalaano haysta laakiin waxaan ku yidhi kan wax geysta iyo kan wax geysanba dowladdu way baartaa mise qofka igu soo dhiibay ayaa wax isdabamariya qofkii meeshuu soo maray baa rabnaa asaga su-aalaha weydiiy markuu noo yimaado su-aalaha weydiiy sawiraantan keen bal sawiraantan annaga waxaa noo malaysaa nagu ciyaaraysa meel dad lagu ciyaaro ma u egnaan sawiraanta si fiican fiiraan ku dheh annaga sawiraan waxaa noo keenaysaa dad kale eh baa noo keenaysaa soo ma annaga nimanaan ku dirsannay anugu kawan ma keenin sawirkan anugu mahan kiyaamaxaa ka wadaa sawiraanta sawirkii aan soo qaaday maa oo maxay yihiin marka cadaab ii soo dhiibtee sawiraanaa soo qaadan maaha maxay sawiradan soo dhiibay maaha sawirkan maaha niman kale wey niman kale hagee soo marta adu sawiradan sawiradii maahaan keenay anii sawiradan gurigaa laygu keenay wiil buu usoo dhiibay meeshaa soo martay aa la rabaa maya maaha maaha sawiradan meeshay mareen aa la rabaa meeshay soo mareen ma hubtaa inaad tallaa u dhiibtay kan sawiradii aan soo dhiibay iyo sawiradan isma laha waa kala laba sawir waxaa leeda waa laba nin haa waa kala laba nin hagee u soo maray kuwani weji muslim bay leeyihin hagee soo marta adu aniga guriga gurigaa joogo soo wac u dhahay sawiradii baan ku hayaa way wiil buu igu soo dhiibay way sawiradii way aniga ma fiirina sawiradii sidaan u soo waday adaan kuu keenay gurigaa laakiin la soo martay gurigaa la soo maray laakiin anaa haystay sawirada cidna gurigii wax ma taabanay adaan kuu soo dhiibay maxaad noo sheegaysaa taliya ninkan maradaadaa lagu hoos jiraa laakiin gurigaaga ma dhici karto kulli filmi cindi gel waa ninkan waa ninkan iyo qofka uusoo dhiibay labadaasoo aan ninkan iyo ninkan la jooga labadaba waa in si deg dega su-aala loo weydiiyaa iga qabsan haddaan maanta laga bilowdo waxaaba igu khasbanba inaan dharka kaa dhiga dharka sheeg gurigaa adiga ciddaa u tagtay sheeg ciddaa u tagtay ciddaa u tagtay sheeg ciddaa u tagtay keebaad usoo dhiibtay asaga iyo labadooda wada socdaan rabaa teeda kale waxaan kaa rabaa sawiradan soo mahaysid soo markuu ku jiraan kombyuterka markaan kasoo saraan soo dhiibay baan kuu kombyuterka tuuray waa dhiliid geliy see u dhiliida adi kaale halkaa maxaa ka garanaysaa waa musuqmaasuq weynsaylka waxaa loo baahanya inuu yaalla loo baahanya kacabkacab inay kala dhexlayaan baa loo baahan yahay jilasha hagee wax ku barta waxaan iska xirtay waa raadinaysaa
Barangnya dengar, barang lain kat tempat ni sih macam macam.